هداي تحت الانجليز هداي تحت باريس هداي تحت دول بقو عفيماتك سومالي سودانيس هوسبيتال سبيشاليسي واوغو تغيدا حمباليو حمباليو تالكا اوغا رتال the best hospital of the year 2023 Somali Sudanese Specialist Hospital Somali Somali odayn laga qaaday bulshada oo lagu qiimeeyay isbitaalka ugu fiican sanadkan ee 2023ka ay dadweynaha Soomaaliyeed u aqoonsadeen Somali Sudanese Hospital isbitaalka ugu weyn uguna fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho waxyaabaha lagu qiimeeyay isbitaalada ayaa ahaa tayada adeega isbitaalka dhaqaatiirta iyo takhasusaadka ka howlgala qalabka caafimaadka xanuunada dibadda loo aadi jiray ee hadda gudaha dalka lagu daweeyo munaasabad lagu bixinayo abaalmarinta isbitaalka ugu weyn uguna fiican Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiimeeyay isbitaalka kala duwan oo ka howlgala gobolkani Banaadir waxaana ku guuleystay isbitaalka ugu wanaagsan isbitaalka Somali Sudanese Hospital kaasi oo bulshada ay si isku wadamid ugu codeeyeen inuu yahay midka ugu fiican sanadkan 2023ka ee sii dhamaanaya Somali Sudanese وأقلما وإسحلا دارك ويلكم أي تريك لتسير تاج مركلة وأقلما صومال السودانيس و... بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم وحشرف لي ما أنتي تؤمن صومال بيجي سواد قال نينك تسير يسبتالك أوكرتين the best hospital of the year 2023 Somali Sudanese Specialist Hospital. Somali. Somali. مدح عافيماتك isbitaalka Somali Sudanese Dr. Abdulqadir Yusuf Abdullahi ayaa ugu horeyn u mahadceliyay bulshadii codkooda siisay isaga oo sheegay in ka isbitaal ahaan ay u taagan yihiin u adeegida bulshada Soomaaliyeed. Bismillaahirrahmaanirrahiim. Waxa sharaf inoo ah hadayno nahay maamulka shaqaalaha ee baahda caafimaadka ee isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese in aan ku guuleysanay abaalmarinta ganacsiga ugu wanaagsan Soomaaliya khaasatan isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee sanadka 2023 waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ummada Soomaalida ee u codeysay nasiisay kalsoonidooda una aqoonsatay isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese inuu yahay isbitaalka ugu wanaagsan isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ummada Soomaaliyeed siiya adeegyada caafimaad aqoonsiga bulshada Soomaaliyeed ee nasiyeen iyo codkooda wuxuu noqon doonaa mar labaad dhiirigelin xoojiso kaalinta aan uga jirno bulshada adeeg bixinta caafimaad ee inaan horay uga sii soconno booska hadda aan taagannahay oo u joogno ummada Soomaaliyeed waxaanu ballan qaadeynaa ummada Soomaaliyeed inay helaan adeeg caafimaad oo dhameystiran waddankooda gudihiisa kaas oo uga maarmi doonaan ugana maarmeen mar hore inay u safraan dibadda ayna galaan kharashaad badan iyo dhib fara badan oo safarka u leeyahay ma ahan markii ugu horeysay ee isbitaalka Somali Sudanese uu ku guuleysto abaalmarinta isbitaalka ugu wanaagsan sidoo kale isbitaalka Somali Sudanese wuxuu ku guuleystay abaalmarintan oo kale 3 jeer oo hore sida Muqdisho Health Award sanadkii 2020kii Somali Health Award sanadkii 2021kii iyo Somali Night Award sanadka 2022kii Safiya Ismaan Cabdulle warbaahinta dalsan magaalada Muqdisho Fogaysiis farxadmo hadii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand hawaalada World Remit waxa ay free ka dhigtay dhamaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga dadka jecel shahay Premier Wallet